بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن او ناكسان دا وديال ميل كستو جوكتان او آد كد جوكتان دوني دا دافيدا وحن اذن لين احناي مالين وناكسان اما هاوين وناكسان عيد كستو وقتي غاي اوتهاي واحد كسو رواتان برامج كيفان كيسو غان تو ضدوات كيبا مراديغا براتين ان ان تلفشن كقران كصوماليات اذن كغسو باهيو ضدوات كانو حامرتي غا حلابو صوماليات او لغو مغعابا محمد عبد الحرسي او برامج كفان كيسو غان تو ضدوات كان ايغا خيب قلي دونا اما خيب كنقن دونا هدو اي برالي كنخدو اساقو نقبايا يهي سو ميري سلي هيال كان اذن كوغو سو بندق دونو برامج كالابا وحايدين سو سارو انيغو احمد عبد الله حسين او هل كان اذن كغ تبيا دنكا كاميرا ده هاجر لعند نوا مريان علي عيدي عثمان أبكي وبرامج كإنتو وصعدو دوبي دونا هدو إبر عليك كنخدو بل سوى حين قد قلنا برامج كني فنكا يسوق أنت مركو هروح عن كسو دوينا يا مرتدى برامج كا إن كسو دو برامج كفنكا يسوق أنت تلفشين قرنك الصومالي أوكي وما حسنت يا حمدي إن مركو أوه رئيس برنامج كفن كأي سوكان الصومالي دو برنامج صوت حنا إلا أي مدة دير. سيون أكسن. أن أربعين سنة إثبات بدلين. سيون أكسن. إن أبو أنا ده أما فنانين تا. ها. الصومالي ده جودها هي ده بدأ. أها. شوكة. ها. بس والبابا وحولي هي هلا بور كيسة إيو هسي هي سي كبيرة دي سي سوكان تي سن وأنا برنامج كوس ليسن. إن مركز السوكان تي يدغن كصومالي تكرر لغة. أدي أدي. مركز هل كان واحد كود ياري هسي كبيرة الصومالي. أنت هذا نقول قلنا برامج كواحد وقصة تلاقي شيء واحد قادو شعلان له هاي إن تاريخ ذي سنة الله وحير إذن لو داقة أبوانكا إن محمد عبد الحرسي يلا قوم جعابة وحو كل شيء قبل كمدوك جرهام مجال ذا قال كعيو وحو نقصة بربارة مجال ذا مخدشو سنة كيو رشنا وح عيتها يكون سجال بقول لحدني سدح ذي أما سدح إيه لحدن كيس ذا تقانان waxbarashadii si hoose dhaxay sare waxa uu ku dhameystay gobolka Shabeellada hoose jaamacadii la foolana waa uu ka baxay kolay muddo 27 sano in ka badan in waxaad ahayd qurbo joog balse hadda xamar ayaad imaatay inta aan u gudagalin barnaamijkeena ka waran xamar waqtiga kugu dambeeyay hadda xamdiyay aan xamar waxaan ka dhoofay 90kii waata anoo 27 jira si wanaagsan maanta aan studio ka hadlayno sanadku wuxuu ii yahay 27 sano aan qurbaha joogay si wanaagsan iscelcelis isu dhig waxa la yiraahdaa 27 sano dibadda iyo 27 sano dalka ah een waa nasiib wanaagsan number isku soo aaday number isku soo aaday ha een markii hore dalka ayaan joogay ku barbaaray meelo badan ka shaqeynay magaciisa markaa hawluhu way iska faran badnaayeen dalka ku soo noqoshadiisa ilaa iyo xilligi dawladda Cabdullaahi Yuusuf dalka waan iimaanay waan ka tagay een muddo yar ayaan qurbaha dibadaha tagay inta badan dalka gudihiisa ayaan joogay markaa markasta waxaan ahaa nin dalka ha amarna lu kala bixin marna lu kala bixin ha si wanaagsan waa tahay in dhankii marka waxaynu galeenaa in hal abuurkaagi iyo wax maankaaga ku jiro intaba waxaan aad u jeclaan lahayn intaana barnaamijka guddiga galin oo waxa soo aydan aan soo qaban in aan mid ka mid ah gabayadaada soo qabto xigmad waa la maalaaway maxay ka hadlaysaa iyadu xigmad waa la maalaa macnaheedu waxa weeye wax kasta oo aqoonta iyo garaadka siyaasadeed ama fikir ee qofka bini'aadamka kor u qaadaya ama bulshada waxay inay ku saleysnaadaan wax la yiraahdo xikmad xikmadaas waxay ka turjumaysaa xeesaha waxay ka turjumaysaa gabayada waxay ka turjumaysaa diin ma fahant ama diin haada ama maadi haada wax kasta oo qofka bini'aadamka garaadkiisa garasho aqooneed kor u qaadaya ama bulshada ayaa waxay ku saleysantahay wax la yiraahdo xikmad hadalka aad ku hadaysid wuxuu u baahan yahay wax la yiraahdo xikmad inuu ku saleysan yahay marka gabigan waxa la yiraahdaa xikmad waa la maala ha xikmad waa la bal ay idin kaga dhaxbaxaadi ka yidaawadayaasha iyo gabayga waa gal waa hagaag gabigan magaciisa waxa la yiraahdaa xikmad waa la maala xikmad waa la maala xigta waa la dhowraa xushmad lagu hagaajaa marka xilligu adag yahay nin ragaa xisaabtama ama waa la xoojaa hab xeeladaysan xirfad iyo aqoon lagu xulaa dadkeeda haajo waa la fiirshaa la darsaa xaqiiqada xaqa lagu fariistaa xoolo waa la raadshaa xoog lagu tabcaa xisaab lagu daraa xeer waa la dhowraa xaqa lagu ilaashaa wixii xaq ka maqan xaq ilaahay mooye waad helin xaqiiqdii xamdi ilaahay weeye xukun adag hadduu jiro nin kasta oo xaasida ama xaq darada jecel wuu xagal wareegaa xumaatadu way dhammaataa haddii dhab loo xisaabtamo xusul duubka noloshana nin walba waa xaggiisiyo xirfadiisu siday tahay marbaa nin xoogsaday xariif ah oo la yaab leh xusulladu ay diirmaan
حاجة آدم فيلينين حماتي وناج حاجة آدم فيلينين حماتي وناج مربي كو حروتا حلو كاوريغا أما كل وريكتا ودنيا حالكيد حسابها إسكوريانا حالت اللوي آر حقاقة جوغيو حمارتا دبها اللدو وحي حابد او جيفان إني كسوغان حلو معنا مركز تو وقتكو كاحون يهي وحد نصيب كاغا إي علف كاغا كسوغيسا شيف كاغا دي نولها نولها أردن وي ياد وقتكاغا كسوغيسا مركا حلو كاحون يهي مركا حلو كا نكس تو سيحن وحود دونانا سيحو دونكو وحو كو جيا حماتو آخر كو قدن بيسي مركا قف كستنا النسيب كيسا إيا حرفديسا إيا أقونتيسا أيا نولوشيسو إلا إيا مالنتو رشي إلا إيا مالنتو ديمان أيو أيا اللي حريرتا واكاسا إريا واحا كجرتا نن رقا واحي سابتا ما حولو والي رسدا صح معنا ننك رقا هدو سان حسابتا منو سكا السبا حسابتا مركا حلو أدقيا هاي مركا حلو أدقيا نن رقا حسابتا ما وحاق سياسات دا دغنكا بلشدا امانكا نولوشا دقالها دين اولبا سي وناك ما فهمت marka xilligu adag yahay en wa in xilliga adag aad u diyaarsataa wixii aad kaga bixi lahayd si wanaagsan xilliga adag wa in aad u diyaarsataa marka wa in aad xisaabtantaa markasta xisaabtan baa loo baahan yahay wa gar wa ka wa taa dhanki su'aalay hayn waadeena en markii kuugu horeysay oo aad wax uriso horta intaadan su'aashas ku idin waxaan jeclaan lahaa goormay kuugu dhalatay inaad wax uriso en wax urinta horta marba stage bay ahayd si aan een wax kasto oo aad urinaysid dad gudaha joogtay iyo haddii aad dibadda joogtay waxay ku saleysan yihiin dhaqankaaga iyo bulshadaada iyo dalkaaga marka aad dhex joogtay way kaaga duwan tahay marka aad qurbaha banaanka joogtay marka wax urintu dalku wuxuu lahaan jiray abwaano fan iyo suugaan dhaqan soo jireena ilaa muddo dheer si wanaagsan haddii dhibaatadii dalka ku dhacday macnaha dadkii waa kala yaaceen waxa isla burburay structure iyo system ki jiray oo dhan bulshadu waa wada jahwareer dadkii qofba meel buu noloshiisa la aad hadda dadkii baaba dhibaato badan soo kala dhex gashay maxaad u malaynaysaa dhaqankii iyo suugaantii iyo magaciisigii waxyaalihii dibadda jiray oo dadka banaanka nolosha ku haystay ay meelaha ka qaadeen xataa ma uma qalmin wixii hore ee dhaqankii soomaalida iyo suugaantii iyo gabayadii iyo macnaha ma ahayn wax waxay ahayn qorijab banaanka ay ku keensadeen marka dhaqanka jiritaanka dawladnimada iyo systemka iyo nolosha iyo nabadgelyada iyo moralka alifaadda iyo suugaanta iyo kor u qaadida spiritka qofka bini'aadanka ah way isku xiran yihiin waa kaasa marka wixii kuugu horeysay waa dhicir sabab xasuustaan way banaayeen dhowr waxyaalood baan aan sameeyey wax heritage way iska jiraa oo ilaa yaraantaydii laakiin marnaba macnaha ha macnaha oo dhaxal ahaana laakiin marnaba macnaha waxay hawaayadeedu ku xirnay in macnaha intaan dibadda joogo aanan meelahaas muusig iyo heese iyo gabayo iyo meelaha macnaha ma lahayn ma fahantay dhaqan kalaad ku jirtaa markaas dhaqankaaga markaad u soo noqotay macnaha hiddahaagii hooyo iyo dalkaagii iyo meeshaad ka timid iyo waxa isku soo ka aadayay iyo macnaha luqadaadi iyo dhaqankaagi iyo gabayadaadi iyo magaciisigii ma fahantay marka waa wax isku xiran imaanshahaygan hadda ah iyo alifaadaydu inkastoo aan meelaha qaarkood wax ku alaalafi jiray dabadda laakiin haddana wax progress oo weyn marka inaan musician iyo magaciisi noqdana hawaayadeedu ma ahayn gabayada iyo waxyaalahan kale xigmadda iyo geerharada iyo heesahana mar walba waxaan jeclaa meesha dhaqankaaga iyo asalkaagu ahaa inaan la abaarto waa kaasa waata marka gabay la tiriyo ama markii hees miraheeda inta la sameeyo kala duwanaansheeda iyagu sidee u kala duwan yihiin gabayga iyo heesta mase kala adag yihiin maya xamdiyey gabayga dhaqanka soomaalidu marka hore waagi hore fariimaha waxaa la isugu dari jiray gabayada gabayada si wanaagsan dhaqanka magaciisiga ma fahantay gabaygu waa aasaaska dhaqanka soomaaliyeed muddooyinkii kontomeyadii wixii ka dambeeyey dhowr iyo kontonkii yaa waxaa bilowday waxa la yidhahda heesaha heesuhu dee ilaa iyo xurimadii aynu qaadanay ilaa iyo macnaha dawladda soo jireenkeenii intaas fanaaniin iyo abwaano fara badan oo soomaaliyeedba mar walba waxay curinayeen oo qaadayeen heese fara badan oo kala duwan dhaqanku marka wuxuu leeyahay
gabayo wuxuu leeyahay heeso wuxuu leeyahay geeraro wuxuu leeyahay saar wuxuu leeyahay guruyo dhaqanku waa ballaaran yahay ma fahantay luqadii doonaba ha lagu qaada ma fahantay marka waxyaalahaas oo dhan baa dhaqanka soomaaliyeed uu leeyahay waa kaasa waata marka waxaan soo rabaa inaan soo qabto mid ka mid ah heesaha miraheeda aad leedahay beertii jacaylka iyadu maxay tahay beertii jacaylka beertii jacaylka waxay ku salaysan tahay maadaama beerta jacaylka hal ku dhig waxa uu ah beer waa tii qurux badan meesha beertu ka baxdo oo greenka ah meel qurux baxdo waxaa taas macnaha u dhigantaa beerta jacaylka waxaa la yidhaahdaa waa dalka si wanaagsan waa beertaad ku dhalatay adigu oo ku soo barbaartay waana meeshii jacaylkaagi aabbaha iyo awowga iyo asalkaagi iyo meeshaad ka timid waa jacaylkaagu meeshuu yaallay marka beertii jacaylkaa la yidhahdaa waa dalka weye waa macnaheed waa tahay markaana waxaan rabaa inaad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha barnaamijka qaybka ah iyaguna oo dhalada hor fadhiya doonaya abwaanka iyo ereyadiisaba inuu wax una ay ka dhigisaa ama wax una ay ka faa'iidaan oo aqoon ka gorsadaan bal markaan beertii jacaylka iyo adiga waaya heestan macnaha waxaa magaceeda la yidhahdaa beertii jacaylka beertii jacaylka ee baryahan oo manayd baa webi lagu bataasho soo baxday ee ma ogtahay baryadii badnayd baa soo baaba'ayso dadku way bislaadeen waxaad beeratiyo wixii bad ku jiray yaa lala soo baxo dalku waa barwaaqo colaadii badnayd baa hadda laga baxo dalku waa barwaaqee ka ilaasha baasha way fahantay soo maaha business iyo wax dhoofin soo dejin badeecadda yaa loo wada bato bulshadii way istaagtay waa rajogelin bulshada lagu rajogelinayo in macnaha nolosha dalka barwaaqada taalla ay ka faa'iidaystaan ayna ka badan tahay wax kasta oo dibadda laga keeni karo ammaankiibaa bato beledii waa laga baxee bulshoy horumar dhiso barwaaqada dalka taal batroolka iyo macdanta yaa ka badan buurahee nin walow baalka dayo minkismaayi iyo barbara baraawiiyo bari marka iyo hubyo cadale iyo xaafuun waxaa xeebaha fadhiya xoolahoodu waa buux macnaheedu wuxuu yahay macnaheedu waxay tahay maalgashi sokeeyi iyo maalgashi shisheeyaa meel walbaba u taagane bulshoy maanka maal macnaha maskax bay wax walba u baahan tahay waa inaad maskax iyo aqoon waxa dalka khayraadka ku jira aad kala soo baxdaa cilmi iyo aqoon baa looga baxaa baahide bulshoy adduunka raac ma fahantay haddii aydaan baraarugin badankiin qoriga dhigin bulshoy waa baabi'in oo bulshoy horumar ma jiro ma fahantay haddii aydaan danta guud u gurman haddii aydaan danta guud u gurman horumar heshiis gacmaha isgelin tan gaarka ahi way gaabisaa ma fahantay haddii aan talada guud federaal goonyaha laysla qaban la garan waxaa dhabta ah oo aan dhaqaalaha la wada cunin dhalashadu way tagtaa oo qabiil layskuma dhaxlo oo qardoofadu kor iyo hoos bay tagtaa macnaha jifaad isku dilaysaan xataa cunnada reer hebel siyaasad hadday noqon lahay marka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo nolosha federaal haddii aan inta lagu heshin maamulka la qaybsan oo qolo macnaha stejyada kala duwan ee structurada kala duwan ee dowladda macnaha maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeda la qaybsan iyo maamulkeeda macnaha dhibaatada maalinka lagama baxayo waana wixii shalayta dhibaatada keenay waata sii socotaa mas-uuli waxaan ku dhiman maya intaasaan uga harayna waata intayna ka bixi waxaa sii jeclaa lahaa dareen maya jacayl dareenkiila iyadana heesaas horta waxaad abwaanadiina inta badan heesaha ama miraha ka tirisaa ama gabayada waa un jacayl horta jacaylka naftirkiisa isweydii mudan muxuu yahay jacaylku horta jacaylku wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba waa wax ay keento hawaayadda dhinacyo badan bay gashaa mid ehel bay gashaa mid nin iyo naag isjecel bay gashaa mid saaxiib goonihay gashaa mid bulshaday gashaa mid dalkay gashaa marka jacaylku waa ballaaran yahay haddaad qof gooniya individual aad ka hadlaysid iyo haddaad ka hadlaysid ehel iyo haddaad ka helaysid waalid iyo haddaad ka helaysid macnaha ka hadlaysid bulshadaada iyo haddaad saaxiibadaa ka hadlaysid iyo haddaad dalka ka hadlaysid marka jacaylku wuxuu ka bilaabdaa
one person إلا إيو ماشاء ربتيد بعد قارسين كرتا واقع واتا مركا إن هستن يدو محيك هذلي ها تنهوري هستن هوري واقبيو معنى هاف بان هادا كتاكي سيوانا معنى هقابك استركتر كإيا النظام كنولوشا عن كومكيس معنى هكو معنى هكو كالقات غادا يو نظام ك مركا شعيل درينكي لا هستاس شعيل درينكي ليبا ها أوكي شعيل درينكي لي وهيس وحي كهاد ليسا لقنكا من تيبادية حوله يدقنكي يجيلي يعرقي يمقيسي ينولشا يهدي إلى هاي كويد بي بيأدى مركا حل برواقال جو وروب كدوه وحوله انتي برواقو بان عانها يمقيسي ينبت قليدة ربطانك ينولشا يقفك اسميس وكر اسوكو مركا وحالا يدا شعيل درينكي لي دلكاغو او برواقا oo balayada xareedii ay banaanka joogan ama durduradu ay dareemooyinka iyo duxda hoose ee geedaha duxda hoose ee geedaha dacaladeeda joogan ya daawashadeeda leeda ma fahant macnaha dareenkaas quruxda badan macnaha duxda hoose ee geedaha xilli barwaaqo ah ya dareenkeed macnaha aad leeda ama banaankii hawdu cawsku soo baxo برقد درج أي تهي ياد بدان تهذا ليه معناها هو ميل بنان أو عوسك أنتوك حاودوا كصوب هاي معناها أي حل برواقعة تهي ياد بدان تهذا ليه وحلت الماما يعني وجبر قروح بدن ما فهمتي أما برتمها جوجي أو جيلو آد وبدن يو برقب كي ودح تشوجو هل بمر وكبودو أو دريا أو لبهر ديو ياد باشة تهذا ليه ما فهمت معناها رتجة بعرف كم مرك وبغلال حالات أنتو كده حجرو وقوقين هي جيلونا حل برواقع إتاي وهل بمر أتجو معناها حل جاس وحل برواقع وأنت أصو حالات أنت كور أنتو برواقع مقعيسي مركا ياد باشة ده لا ده هوي ما فهمتي and أما وبيش بيلو أنتو آد أبيه دقي بوح دافي أو بيره هالجو ورعب شيء أو دلقة نوع كستبا صوبحي ياد بدان تي ياد بلع ده لا ده أما بدأ أو كلونكي، أما بدأ أو كلونكي نوع كستبة كبوحان، أو نوع كستبة كبوحان، أو بدان تي ذا جودها، أو بدان تي ذا قروح ذا، نوع ك سكر رالجا والكا، أما بدأ أو كلونكي نوع كستبة كبوحان، أو بدان تي ذا جودها قروح لودن بيجي ياد باه ريب كذا ليه ذا، ما فهمت؟ سك هالك سك سعلي يا. أما بدأ أو كلونكي نوع كستبة كبوحان أو بدان تيدا قدها قروح لود نمي ياد باهي ريب كيدا ليه معناها وين كلوميس اللي قفرستا بركا خيرات كيو نم بدو معناها بلعدا أي بدأ قده هيدا مركا تقشيد نوع يدا كلا قدسين كلونكو كتشرو معناها باهي ريب كيدا ليه أما غور مرتي دحي روب سو قدامو قفا عدد دوايشي يو سحان سحال لقي لمي أو قوري قداد كي كيس والبابا كتشوغان وموس لغو قدامي وموس لغو قدامي ياد قمي ايدا ليدا مفان اما قبضه او رارد قريجيو فالكينا يا عودي او غور فالكينا يا عودي او قيان كود غور قلبا او صوبحي ياد قاري نمد ايدا ليدا اما درقل لغو سيحدي وحاتا هاي رار لغو دقيسدو او راحة دم عيد او ايدلي هاي دارها هاگان دار دير يددكي او دنكو ارورين kuururen hadaan dalaga beertiyo xoolaha la daaqsado dhaqankii la nooleen dhaqaalaha iyo noloshu way kala dhantaalmaan oo raaxadeedu dhadhan male ana daaraha dhaadheer oo magciisa hadii aan beertii iyo kaluunkii iyo nidaamkii iyo noloshii ayna isku xirnay iyo xoolihii macnaha daara dhaadheer baan iskaga jiray oo ku soo ururayna baadiyaha waa la soo cidlayna beeraha waa la soo cidlayna kaluunkii waa la cidlayna intee wax ka xunaysaa taala ma fahanta marka noloshu way isu balansan garaysantay dhan kasta oo aad ka eegtid noloshoodu way isu dhigan oo waa dhaxal awooga macnaha waxaad leedahay weeye waxa haday beeratahay haday xoolo tahay haday kaluun tahay haday magaystay nin lacag kasta ay tahay marka noloshu way isu dhigantaa tan magaalada iyo tan baadiyaha iyo tan beeraha iyo tan kaluunka mid walbaaba waa kaas awaaba waa tahay waxba ka dhacay inta badan gabayada ama erayada aad xigmad waa la maalaa beerta jacaylka waan arkay jacayl dareen lay isna waan arkay taan dareenki lay jacayl dareenki lay in labadaas waa arkay waa laba heesii gabay marka adiga dhanka wadaniga sidee isku tahay
ومدن كهاليو انت بدن وانت مدن كهاليو وحكستا او ميتافورا معناها عن استعماليو هدي قبر قروح بدتاي هدي حولتاي هدي نولشتاي هدي مقعيستاي مركز مركز تاوحي كسو سيركل قرويسا شخصيقا إلا إيا بلشدا إلا إيا دل كوردن أي كسو معناها كو حيرانتا وكاسا ولي ميرو ما كسميسي هي سد دادس إيه عم إيشيك على على مايا ولي ويكودي لكن جعل كادس كم في عنينا على هذا حي. لكن جعل كادس كم في عنينا على هذا. مايا وحن كش شاكينا يا أبو واش جعل بقى. روح دي يدعان كي ينولشي. دعان كي يو. لكن دلك هذا وبلطي. لكن دلك ربطي لكن واحد كستوقات يعيش هاي واحد وقته حداد قبر قروح بدن يعيش هاي. يحداد والد يعيش هاي يحداد نولش يعيش هاي. يو حداد مقعيسته مركز توحي كحرنتها كصح. كسو حربيس انا لو شادو معناها انه لو شادو دلكي كو خيرانتا يا بلشده دخديد ما فهمت يا جعيل كاغو وا كازا وا تا دنكي ودنيق ماركا انو لاابنو ان انت بدن هيسها غوانينتو اي سميان waxay u badan yihiin wadani balse sidaas ay tahdana wadanigoodi dhaliil bay ku sii en dabaqaan oo wax un bay ku dhaliilaan adi ahaan heesaha wadaniga samaysmo dhaliil bay u badan yihiin misaamaan en waa su balance gareya inta badan waxaan jecelahay wax kasto aan jecelahay markaan hatta macnaha gurigeeyga iyo reerkeeyga iyo caruurteyda iyo magaciisa iyo wax walba aan ama macnaha raxmadooda iyo jacaylkooda inaan ku saleeyo kuwa kale oo ehelkeeyga qaraabadeeyga dalkeeyga macnaha ma faahantay inaan ku saleeyo marka inta badan waxay u badan yihiin een wax macnaha illa iyo hoos illa iyo kor ah si wanaagsan waa ka waa tahay een abwaaniin oo gabayadooda ama ii sheeg tiraab maal tixdooda dhageysato ma jirtaa een waagi hore aad waxaan u macnaha markii ardayga ahaa dhalinyarada ahaa macnaha gabayadii Soomaaliyeed ee kala gudisnaa ee faraha badnaa waa wada akhrisan jiray ama waa intooda in badan waa ka xafisdaan een macnaha wixii gabaya ahaa si wanaagsan een heesahana sidoo kale ma fahantay oo macnaha fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaanada tiriyay intaba macnaha waa wada aqaan marka dhaqanku aad buu macnaha aanu u aqaanay eeguna weyna aad iyo aad marka waan ku soo barbaar abwaanada waqtigaas gabayadooda dhageysan jirtay wallahi sayidki ka soo qaad tamam bulxan ka soo qaad een cala dhuux ka soo qaad ninkii la oran jiray een waa badnaa ma tirin kara hadda magacyadooda ma soo kooban laakiin nin aan gabagisa ma fahantay haaji aadan afqalo ka soo qaad een macnaha gabayaal fara badan oo ila iyo raaga ugaas iyo meelo fara badan gaaraya yaa macnaha aan dhageysan jiray ama aan xafidi jiray ma fahantay ama aan dugsiga macnaha hoose dhexaan ku soo qaad oo la isku bari jiray een ka bacdi macnaha waxyaalo badan oo reer Muqdisho hadana laga sii deyn jiray markii dambe oo gabayada la xiriiray ayaa aad u badnaa gabayuhu aad xasuusan karaysaa ma jirtaa oo siiqadooda ama een ereyadooda ka hesh ha een aad tix een waxa kamid haaji aadan afqaloo baan waxaan u maleynayaa een ya ugu badnaa macnaha wixii een gobnimo doonkii xilligiisii ka gabiyay ma fahantay si wanaagsan marka een ma xusuusta hadda laakiin hadii aan waqti kale dib ugu noqdo gabayadii waa raadi karaa markaana waxa soo qabanayaa deeqdii Ilaahay sax waa miraadi guud leedahay sax ee dabcan waxaan filayaa inay heesaa iyaduna sax deeqdii Ilaahay maxay iyadu ka hadlaysaa iyadu waxay ka hadlaysaa guud ahaan waxay ka hadlaysaa dalkan Ilaahay nasiiyay waxay ka hadlaysaa dawladnimada waxay ka hadlaysaa nature-ka waxay ka hadlaysaa dabeecadda intaas oo dhan bay ka hadlaysaa bal wax naga maqshi waxa la yiraahdaa deeqdii Ilaah deeqdii Ilaah iyo daruur uratay onka diridigleeyo hilaac dunida muujay roob soo daayo aan wax dilayn iyo dabeel caafimaaday saxan saxa udgoon iyo dugsi lagu diirsaday xareed lagu dabaashiyo durdur aan go'aynay deegaanta rayskiyo cara deegaanta rayskiyo agaar dunida buuxshay xoolaha durdurto dharag dibadda joogo oo bahal wax diliyo aan dulan lahayn baad dabeecadeeda leedahay dad soo rogmanayo xareed dulan dulcaysaad dabeecadeeda leedahay macnaha waxaan ka sheekaynaa wax barwaaqo ama ogta macnaha dalku suu ahaan jiray oo barwaaqadeeda iyo magaca ha deeqda Ilaahay baxsho wax walbana waxay ku xiran yihiin deeqda Ilaahay baxsho iyo nabadgelyada iyo raxmada dadku kulli waa isku wada xiran yihiin wax kasto Ilaahay wuxuu yiri dhulka iskaga naxariista samada leen kaga naxariista marka deeqda Ilaahay iyo dalka Ilaahay ku siiyay iyo dabeecadda Ilaahay ku siiyay iyo dadka Ilaahay ku siiyay intuba way isku xiran yihiin marka isho doogsatiyo daawashada ku wacanay dadkii hore sidiisi
حركة دبع سنة ما فهم وحي أدونتي دالحيس كله كتهاي فرحات يا دماشات دالكاغات كهليسة بورها دوشو ديو حيبها ضدبني ودوني ألي دو إددا كله كارين تقوقي يا دردرها دوحو يواوين يا دبع كم مالية دا ديه جعيل ما فهم هاو الدرين كلي ما فهم دبع عدا دو عانيو هذا الكاغات دبع سنة يعني إدقيه دا ديه جعيل دلقاد يا وناك بربي كوغو ديقو دمرك كاغات دورت dunida casriga jira dadku way tartamayaan dadaal bay isdheeriyeen ilkahaaga dabarkiyo quruxdaada dahabka markii aan daawado ya dareen ii siyaada dumarka haata nool iyo da'yarta hadda soo kacay yaad qurux ku daadihiin ma fahant daayinkii ku uma dabeecad kugu manaysto dadka ayaad wax dheerta calankan buluuga ee xidigtu dhexda kaga taal yaa lagugu daadihiin ilaa duni dhammaadkeed ma fahant إلا دوني دمات كيد مرحداد دبو استاكتي سيدان داين سيدان مرحداد دبو استاكتي سيدان داين كين كتوغي داد بادن باد يالن دونتا مفاند مرحداد دبو استاكتي حالان كا بلوغا حدنا مرحداد دبو استاكتي إلا دوني دمات كيد يالغوغو دادهين مفاند او داد بادن باد يالن دونتا dad badan macnaha taran iyo magciis iyo magciis ila dadku wuxuu ku baabaa waa dhibaato iyo xoolaad iyo magciisiga moogta marka waa rajo gelin ila iyo mustaqbalka qof kasta oo bina aadan ama dowlad kasta oo adduunka jirta marbay jabtaa ama civil war gasha ama burburtaa laakiin way ka istaagtaa haddana horumarkeedu wuxuu noqdaa in def mid sii socda marka waa rajo gelin ila iyo maalinta adduunka uu dadunni dhamaadkeed in dadkeeduna bato nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo barwaaqadeed ay sii horumarto waa kaasa waata en marka timid muqdisho maxaa tiri anuu manor badan ma muqdisho iimaaney ha dhowr jeer ku soo laabtay mar dhowr jeer baa ilaa iyo 2001 ki muqdisho iyo Soomaali meelna uga ma bixin si wanaagsan waa ka halkaas ay joogtay ha mar walba aan iimaaney gobol kasto aan tagin lama arko waa ka wali muu cirisay en erayo dalkii oo ah oo aad ku amaaneyso inta afartiisa geeska aragtay in horumarka ka jirtay mashaariicda ilaa intii aad ku sugnayd mashaariicdu way sii siyaadeen mar walba way sii siyaadeen laakiin waxa aan ka hadlayo waa quruxdi iyo bay'adda generali dalka ka jirta ama soo jiri jirtay ama aan rajaynayo inay sii jirto oo ay ka sii horumartay inta weeye waxaan ka hadlayaa yaa wali talasiina u badan yihiin talasiinta kaliya ma ahan waa amaan aan ku amaanayo wixii soo jiray dalka quruxdiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqanka siduu ahaan jiray iyo horumarka systemka iyo structure-ada hadda jira iyo rajada ma fahanta dhalinyarada maanta soo kacaysa iyo inta ka dambaysaaba in ay ku sii noolaadaan ee dardaaranka ha ugu dambeyn maxaa uga tagaysa marka hal abuurada da'da yar ee hadda fanka ku soo biira en wallahi da'da waxaan waa dhirigelin generation by generation buu dhaxlaa laakiin 72 sano ayaan la isdhaxlin fursado badan ya generation ba fursadoodi dhexda ka baxday ama ay qurbo ku baabeen ama meela ay ku baabeen dalkan oo dalkii hooyo en haddii xagga dabeecadda ahaan lahayd xagga deegaanka ahaan lahayd haddii xoolaha ahaan lahayd dhanka kastaaba wax kastaaba waxa weeye dalkaaga waxaad kala soo baxday ayaa ku deeqa nolol kasto aad banaanka ku haysatay ciriiri bay ku jirtaa wali ma fahantay marka taas dhalinyarada Soomaalida waxaan ugu baaqilaa kuwa tahriibta galay kuwa dhoofay kuwa yaacay macnaha in noloshooda ay dib dalkooda uga sameystaan oo ayna ku baabi'in qurba iyo meel dhex noloshooda ku baabi'in wax badan oo jira ma jiraan marka inay dalkooda ay intay aaminaan ay dib ugu soo noqdaan oo nolol ayaga ka sameystaan ma fahantay aqoontooda iyo kartidooda iyagu adeegsanaya waa ka waata waxaan rabaa daawadayaasheena aan uga tago geeraar aad tirisay geed weyn waa la harsadaa en geeraarka horta isagu gabayga muxuu uga duwan yahay geeraarka gabayga siiq uu leeyahay lagu qaado la yiraahdo magaceeda hooyaalaye waata oo dhaqanka soomaalida kulli la xiriira geeraarku inta badan ma laha hooyaalaye qofku mirihiisa iyo caadiba u jeediya laakiin halkan waxaan ku hayaa wax geeraarna ah macnaha geeraarna ah laakiin nin soomaaliyeed oo Cariis Ciise la oran jiray kaarshe Allah u naxariistay ha ayaa wuxuu lahaa siiqo gooni ah aan cid kale la wadaagin ma fahantay oo la yiraahdo magaceeda Saar la yiraahdo Saarkaasuna wuxuu u dhici jiray si gooni ah oo dhaqanka Soomaalida Soomaalidu dhan ay wada taqaano marka waa geeraar Saarkiisii oo kale ah waa ka
وحالا يرهدا جيد وين والله هرصدا جيد وين والله هرصدا هجاق والله صعدا ميلدر والله هكسدا عدي كلو وحان لها هندسها والله كرديا علمي والله هكتا هبوني لغو درا عقلي لها جاجيا عدي كلو وحان لها هين والله دانصدا هيان دير لور را هبال هلك روبكو هلي هجاق لغو فورا عدي كلو وحان لها هانتي دا والا إلا شدا بحال كهوي لغدها همين كي لأروريا هادي كلاوحان لها هود حولها لغو دقا هران جيلو يهي هريري لداغ سدا قباد لغو هول غلا هادي كلاوحان لها داغان كوالها غاچيا هدها غن لغد لغا بربارتي يغورتي دو حكتا هادي كلاوحان لها قردر دا والا اسكتشرا بلا يدا لغيس مرا هادي قبوت سدو عقر هادي قبوت سدو عقر إيو ديال بادح غلا هادي كلاوحان لها قدون والايس ويدار سدا تلا دا قوني لوادا ديغا قوبا دا حاجة دا مركا قوان عدا كدغو هادي كلاوحان لها قرمد والايس ترا مركي دبوين إيو قودون دو عقر غاربا لغا بحا دبكا هادي كلاوحان لها جيسي رونتا لغو نغدا وحبحين با غرب تاغان او بخيلكو غرغار سيمالي هادي كلاوحان لها كيان والا قور سادا قوما نمدا والور داشا قعال بالا راد سادا هادي كلاوحان لها قبوغو غرحدو ديلا دقالوه قفكو ديسا فخرغو ووكو دلان روغا هادي كلاوحان لها قد عروا لغا بقا افتين با وحلقو قرطا نولوشا اقوم بالوغا قدبا هادي كلاوحان لها نبات با لغو غما علاد با لغو غاسر با حكمت با لغو دون سدا هادي كلاوحان لها غاشانقاد بربار با لغو نقدا غاشانقاد بربار با لغو نقدا تلا اودي غاري با لغا هلا برواقدو نكيدي ديشا معنى كبر كي برواقدو نكيدي ديشا معنى ديقادا سيقادا معناها عريس عيسى وكو قاده سارك اما مغايسيغا وها كان مقان جيبتي يدربانكي سي وناكس marka taasina taasay ay waa ta gubnimo waa loo dhasha sax mar baan isiri ahayda adna waa sax waa kaftan waa saxadi waa tahay intaas ayaan ku soo gabagabeenayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanteed dadwaadkan uu marti ku ahaa maxamed abdi xirsi oo kamid ah abwaaniinta soomaaliyeed barnaamijka fanka iyo suugaantana dadwaadkan marti ku ahaa inaan filayna in gabayada iyo heesii miraha uu lahay aad ka wada heesheen waxaan aad ugu mahadcelinayaa gaarmaanada isku hoolay in barnaamijkan quruxda badan ee duwan ee maryan cali aayadi ismaan abke anigoona kareebin dhanka farsamada muuse abdi cali intaan ku kulmeyno dadwaadka dambe barnaamijka aan kaano kale taa amaana allah